taliye ku xigeenki nabad sugid ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha waxa xaafada Talix ee degmada Hoodan ku toogtay kooxo ku hubaysan baaskoolado oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Taliye ku xigeenka la toogtay ayaa waxa lagu magacaabi jiray Dayow Cusmaan Aadan, waxaana la sheegay inuu dhawaan yimid magaalada Muqdisho. Dayow ayaa horey uga tirsanaan jiray maxkamad Islaamiga ee muddo 6 bilaa maamulaysay Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, waxuuna hadda ahaa taliye ku xigeenka hay'adda NISA ee Shabeelada Hoose iyo taliyaha degmada Qoryooley. Kooxii dilka geysay ayaa la sheegay inay isaga soo baxsadeen goobta, waxaana daqiiqada kadib soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo sidii loogu bartay sameynayay baaritaan ku kooban goobta oo falka ka dhacay, iyadoo la og yahay in kooxaha wax dila ay isaga tagaan guud ahaanba goobtaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.